horta waa khatar soo socota wax wax badan baa la fududeeyey laakiin lacagtan ku wada jirta bahash maxaa la yiraahdaa telefoon ku jirta anigu waxaan tagay mar aan degaamo badan booqanayay dad lacag haysta oo waxba gadan karin maxaa yeelay meesha hadda dowladda wixii khuseeyey la weydiin lahaa madaxweyne ateen aan rabnaa bay yiraahdeen war aan ateenada maxaa ka gala eray golis mooye waxay dhaheen wixii lacagahaba halka lagu riday annagana waxba kala gadan karno shaha ma shuban karno maalin dhow wax ka dhacay soo maqashayna adduunka ya hal mar baa waxaa hay la xaday sistemkii softwarekii cusbitaalada yurub diyaaradihii xataa dukaamadii wax laga iibsanayaba hal mar cirka dhulka istaagay dowladda puntland hadda waxaa u yaalla 7 billion wasiirkii maaliyadda waa joogaa markaasna bangigu joogay 7 billion dollar lacag u dhiganta oo waraaqa ah oo shilin soomaaliya noo kaydsanad oo meel aan geyna garan la'na waa khatar puntland in hantideedii ay elektroonik ku jirto weliba ayaamaha kan wadaca alle waxaa soo baxay dagaalkii dhulka aan naqaanay dagaal la yiraahdo dagaalka dagaalka maalin dhow wax ka dhacay soo maqashayna adduunka ya hal mar baa waxaa hay la xaday sistemkii softwarekii cusbitaalada yurub diyaaradihii xataa dukaamadii wax laga iibsanayaba hal mar cirka dhulka istaagay horta waa khatar soo socota wax wax badan baa la fududeeyey laakiin lacagtan ku wada jirta bahash maxaa la yiraahdaa telefoon ku jirta anigu waxaan tagay mar aan degaamo badan booqanayay dad lacag haysta oo waxba gadan karin maxaa yeelay meesha hadda dowladda wixii khuseeyey la weydiin lahaa madaxweyne ateen aan rabnaa bay yiraahdeen war aan ateenada maxaa ka gala eray golis mooye waxay dhaheen wixii lacagahaba halka lagu riday annagana waxba kala gadan karno shaha ma shuban karno horta arrintaas waa khatar jirta laakiin dowladda puntland khatartaas way u bareertay inay tiraahdo shilin soomaaliga siduu ku jiray laguma socon karo shilin soomaaliga waxaan ugu nimid marka aniga xilka qabanay 2019-18 marka aan joojinayno wuxuu ku socday 26,000 wuxuu ku socday 60,000 halkii dollar waxaa noo muuqatay dadkii hal mar in lacagtoodii intay guurto hantidoodii warqado loo dhiibo hadhowna ay waxba u goyn karin waxaa ogaataan qaarkiin waxaa laga yaabaa dee waa gartiin baahida unbaa ka tarjumaysaa laakiin dalalka arkay khatartaasoo kale oo lacagtoodii hakiyey oo dollar u guuray dalal badan oo dhowraa jira afrika zimbabwe waa ka mid ahay latin america laba waddan baa ka ahay dalka argentiin baa hadda qarka u saaran inuu dollar qaato sababta keenaysa waxa weeye markay awoodda inflationka aadan xakamayn karin dadka hantidooda inaad baartid ilaalisid weeye dowladda puntland hadda waxaa u yaalla 7 billion wasiirkii maaliyadda waa joogaa markaasna bangigu joogay 7 billion dollar lacag u dhiganta oo waraaqa ah oo shilin soomaaliya noo kaydsanad oo meel aan geyna garan la'na dowlad dhexoo naga bedesha oo mid kale noogu bedeshana ma hayno haddaa idinka inii deyn lahayn hadda wax ma iibsan karno iyo kaash ma haysanaa leedihiin laakiin cayr baad noqon lahaydeen markaa haddiina lagu sii deyn lahay horta arrintaas waxay ahayd go'aan qaran markii la qayliyey cid kasta oo dhaqaale wax ka taqaanaan u yarnay madaxweynihii hore cabdiraxmaan farool oo bankar haabaan baan guddi madax uga dhignay wasiirkii hore ee maaliyadda faarax al-sharaan u yarnay macalimiintii jaamacadaha u yarnay bal halkeenaan yar kaa ka duwan hadda haysaan waxaa la ysku dayay in la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa si shilinku u socdo lacaga dhigta shirkadihii waxaa la ysku dayay in la yidhaahdo hal dollar wax ka yar wax laguma gadan karo si loo dhiirogeliyo in shilinka la isticmaalo intaasoo muxaawalaa la sameeyey wixii ka badan weyday go'aankii hore ee dowladdu qaadatay inuu shaqeeyo waxaan ku faraxsanahay go'aankaasi inuu hantidii dadka masaakiinta ah aysan ceyrtoobin oo niman hadda ma rabo magaalooyinkana magacyadooda sheegay laakiin puntland ka baxsan intay mashiinno dhigteen bay waxay daabici jireen lacagta markaasa intii la keenaa doolarka laga qaadan jiray dadkan
أرتى واحد كهور استأجن واحد إن دل كانوا كله عيرنمو تدوبه ده مليون أنا جحم حك قادني لكن واحد حكمني بقول بقول مليون أو سيدا سكر اللورد إلها هدي لسيدين لها ولا ده لا يالو ديرن أرتى قلب كاس قلب دولة ده بتبادو وهابو هذا قالي هذا من أم لينا يوم قان خلدناها isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku heliyaan waana qiimeynimis 400 konton dhamaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideysato fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada